Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaantiin dhageystayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena subax wanaagsan barnaamijkeena subax wanaagsan xubnaha dhageystayaal ku maqli doontaan waxa kamida ma garan kartaa marka uu qofku been ku sheegayo ama uu been sidiisaba sheegayo maxay yihiin dabrada qofka bini'aadamka qabta xubintii barnaamijkeena taxanayn ugu ahayd ee xusuus qor dhaqtar iyo waliba kaalmaha suugaanta aynu soo qaadanno xubinta koowaad ee barnaamijkeena subax wanaagsan oo aynu ku soo qaadan doono ma garan kartaa marka uu qofku been sheegayo eegitaanka oo kaliya kuma garan karaysid in uu qofku been sheegayo laakiin khubarada cilmiga nafsigu waxa ay isku dayayaan inay la yimaadaan xeelado kale oo shaqayn kara tusaale ahaan booliiska ayaa aaminsan in wiil 17 jir ah oo lagu magacaabo Meiti Anclav uu noqday qof degan kadib markii la arkay hooyadii oo toori lagu dilay iyo aabihii oo dhaawac markii dambe u dhintay la gaarsiiyey xilli ay ku sugnaayeen gurigooda oo ku yaala meel jasiirada saraakiishu may rumaysanin ee sheegashadii ahayd inaanu dambi lahayn waxaanu dhammaystay 17 sano oo xabsi ah oo ku mutaystay dilkaasi kiis kale dambi baarayaal ayaa aaminay in wiil 16 jir ah oo lagu magacaabo Jeffrey Descroft uu u muuqday qof argagaxsan diyaarna u ah inuu caawiyo dambi baarayaasha kadib markii arday ay dugsiga sare ay isla dhiganayeen lagu dilay ceejin ama qoorqabasho isaga laftiisa waxaa lagu xukumay inuu been sheegayay waxaanu xidhnaa ku dhawaad 16 sano labada wiil midimu murugaysnayn ka kalena aad ayuu u murugaysnaa haddaba sidee ayaa labadaasi dareen ee kala duwan xaqiiqo ku saabsan dambi qarsana xaalku sidaasi ma ahayn sida ay sheegtay Maria Houtwick oo ka tirsan khubarada cilmiga nafsiga ee daraasadda ka sameeya macadka cilmi baarista dambiyada ee jaamacadda New York labada nimba waxaa goor dambe la ogaaday inay ahaayeen dhibanayaal si kama ah loogu maleegay dambiyo daqanada kala duwan waxa aad looga eega habdhaqanka ay u hadlaan iyo waliba qaababka ay adeegsadaan si loo qiyaaso beentooda iyo runtooda hase yeeshee cilmi baarayaashu cadeymo ku filan umay helin arinta ku saabsan in la eego dadka habdhaqankooda xagga hadalka inkasta oo ay 19 sano cilmi baaris ay wadeen mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee aynu wajahayno waa in qof waliba uu og yahay sida ay sheegista beentu ay u shaqeyso ayay tiri Houtwick oo qayb ka ahayd daraasadan lagu baariyay astaamaha lagu garan karo qofka beenta sheegaya khubarada cilmiga nafsigu waxa ay muddo dheer ogaayeen sida ay u adag tahay in si dhab ah loo garto qofka aan runta sheegayn sanadkii 2003 Bella DiBolo oo ku takhasusay cilmiga nafsiga haddana ka hawlgasha jaamacadda California ee magaalada Santa Barbara ayaa iyada iyo waliba hawlwadanada kale ee la shaqeeya waxa ay ururiyeen calaamado badan oo laga dheehan karo qofka marka uu been sheegayo waxaana ka mid ah googoynta hadalada neefsashada meelaha aan ku habboonayn hadalada qiyaasta laga dhex fahmayo hakadyada qeyrul caadiga ah iyo waxyaabo kale waxay isbarbardhig ku sameeyeen sida ay astaamahaasi ay u muuqanayaan marka uu qofku run sheegayo ama been sheegayo inkastoo ay jiraan waxyaabo aanay bini'aadamku qiyaasi karin
سحدودة إيه وليبا خلد كودة أقون يهندو وحي حتى شيغين إن غلبك بيانتا لغو قرطو يهل السيميه غرنقي لباتناد قديهيسا آنواهين مد وحوالبا سيدا سحدة وحلوغو أغانكرو علمي بارياشا وحا أي سوچي ديين إن بليسك إيه وليبا دنبي بارياشا لامها أمنيغا أي كقودبان حيلاديه أي هروا ديك سنچرين مركا أي سو ساريان حقيقة دنبيغا waxay ku talinayaan in la badiyo adeegsiga sayniska halkii qiyaas iyo waliba qiimeyn lagu socon lahaa marka la la tacaalayo dambiyada aan cadeymaha lahayn ee jahawareerka badan keeni kara. Hetwek waxa ay rajaynaysaa in booliska loo sameeyo tababaro ka caawin kara inay isticmaalaan xeelado ka fiican kuwii ay ku dhaganaayeen. Mark Follen oo ah sarkaal hore uga tirsanaa waaxda dambi baarista ee ciidamada badda Mareykanka ayaa hetwe ka caawinaya in laga shaqeeyo tababarista cilmi baarayaasha si aan cadaalad darro loogu xukumin dad dhibanayaala. Mr. Fowlan waxa uu rajaynayaa in mustaqbalka la helo xeelado la isku halayn karo si aan dadka dambilaawayaasha ah noloshooda loogu ciyaarin sida ku dhacday Jeffrey Beresgroff iyo waliba Matty Cliff, labadaasi wiil oo muddo ka badan mid waliba 10 sano uxna dambi aanay galin. Waa hagaag intaasi aan kaga soo gudubno xubintaasi oo ka soo xiganay warbaahinta BBC da oo ka liisay. Sidaasi aad maqliseen qaababka lagu ogaan karo in qofku been sheegayo. Xubinteenana waxaan ku soo qaadan doonaa maxay yihiin dabarada qofka bini'aadamka xakamayn kara. Waxaan ognahay in bini'aadamku u baahan yahay dabaro ama wixira si aanu xadkiisa u dhaafin ama hadii uu xad gudbayo wixii qabanayay ama ciqaabay. Qofka aanay waxba dabrin waxa uu doono ayuu sameynaya oo xoolaha waxba ma dhaamo. Sidaas daraadeed bini'aadamka meel walba oo uu joogo waxa uu baahan yihiin dabarro qabta. Dabarrada qabta ama xira qofku marka uu xadkiisa ka soo talaabo ama uu ka gudbo waxa ay kala yihiin diinta. Diintu waa tiirka koowaad ama aasaaska nolosha qofka barbilow ilaa bardhamaad. Innagu waxa aynu nahay bulsho Islaama. Diinteena ayaa inoo kala cadeysay xaqa iyo baadilka, xaraanta iyo xalaasha, runta iyo beenta, adduunka iyo aakhirada, muuminka iyo munaafaqa, ujeedka laynoo abuuray iyo jidka toosan ee ay tahay in aynu raacno. Nimcada ugu weyn ee aynu haysanaa waa inaynu ku dhalannay Islaamnimo kuna barbaarnay kuna soo kornay. Diintu markaa waa dabarka koowaad ee qofka xira, waa waxa kuu diidaya iimaan la'aanta, munaafaqada, baadilka, beenta, xaraanta iyo wixii lamida. Waxaanu hadda isla meel dhignay dabarka koowaad ee ku xidhaaya ama ku diidaya wixii aan wanaagsanayn in uu yahay diinteena suuban. Sharciga qodobka labaad ee qofka bini'aadamka dabra ama xira waa sharciga iyo waliba xeerarka bulshadu dhigtaan, kaasi oo ku salaysan diinta, dhaqanka iyo caadooyinka hore ee soo jireenka. Qofka ka talaabsada ama sameeya wax sharciga ka soo horjeeda waxaa lagu qaadaa talaabada ku haboon ee uu sharcigu dhigayo. Sababta sharciga loo sameystaana waa in la helo qaanuun iyo waliba xeerar dadka kala xadeeya si aanu xad gudubku u dhicin, dulmiga iyo waliba gabood fallana aan lagula kicin cidda awoodda yar. Innaguna ka bulshahan waxaynu leenahay dhaqanno iyo caadooyin guuna oo ka awow ilaa ka awow soo jireen ah, kuwaasi oo ilaa maanta lagu dhaqmo. Damiirka qodobka saddexaad ee qofka dabra bulshadeenu waxa ay ku maahmaadaa ilaahow aanay damiirka iyo dadnimadu naga dhiman, taasi oo macnaheedu ay tahay mararka qaar waxaa ka hor imanaya waxyaabo damiir ahaan haddii aad samayso ku liidaya ama ku yareensiinaya. Damiirku waa halka lagu ogaado in qofku nool yahay iyo in uu qofku dhintay isagoo oo nool. Xigmad ayaana tidhaa weligaa ha samayn waxaanu damiirkaagu ogolayn, xataa haddii duruufta iyo mowqifka aad joogtaa kugu khasbayaan. Mararka qaar waxa aad ku dhacaysaa falal laga yaqyaqsoodo ama arrin arxan daran, waxaana muuqanaya xilligaas in damiirkaagu aanu shaqaynin ama liito. Waxyaaba aanu damiirku ku siinayn ayaa jira, wax wanaagsan oo ku farayaana way jiraan, balse kala doorashada adiga ayaa lagu siiyey. Saddexdaasi qodob ee sare ayaa ah kuwa dadka kala saara oo qabta qofka nool. Saddexdaasi sida ay u kala sareeyaan ayay u sii kala sareeyaan. Mudnaanta koowaad waxaa iska leh
oo qofka qabta waa diinteena suuban oo mar walba inooga digta ama inoo tilmaanta waxaan inoo wanaagsanayn. Waxa kale oo iyana qofka caqliga la qabta waa sharciga, kaasi oo bini'aadamku uu isku dhaqo oo ka khaldana lagaga jaro dembiga iyo khaladka ay galaan, ka kalena lagu siiyo xaqiisa. Ka u dambeeya ama qodobka u dambeeyana waxa uu ahaa damiirka oo isaguna qofka qabta, isaguna waxa uu ku xidhan yahay heerka akhlaaqda qofka. Ugu dambeyna, haddii saddexdaasi ay ku qaban waayaan, ma jiro wax kale oo ku qaban kara oo qofka bini'aadamka xakamayn kara. Waa hagaag aad u mahadsan yahay Maxamed Diiq Darajo oo qoray isagu xubintaasi. Radio Hargeysa barnaamijkii subax wanaagsan ayaa dhegeystayaal weli aad la socotaan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waxaan idin leenahay subax wanaagsan. xubintii barnaamijkeena taxanaa inoogu ahayd xusuus qor dhakhtar iyo weliba doctor Saheeba Cabdiraxmaan Buubaal ayay markana soo qabanayna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد حاسوس قر دختر الكود اي ايدين قرطو ايدين دياريسو دكتور هباق بوبال اي كسو دياريسو مقالة دا هرقيسا بحاد كوريوتا ومحي وحو قد دراني ادونك ادرتشي سيد انو كارو ملغي ابا اند كوريوتيد اند ييلتيد مهرد كوكارا يا بزنس كوكارا موحد كوريوتا اند بعمش سري نقوتيد و ادون كورن اتسومرتيدو مالين بدل اتكدكتيد مالين تشينا مالين انجريسكا مالين دبي بحاد كوريوتا موحد كوريوتا اند لكولانتيد قفكة تشعشو و اركتيدو اندهك قادد موحد كوريوتا اند فكر كاغا يهمي كاغا يهدف كاغا يوحم مسكح ذا ذاكو شرطا يدو بوغا إهان تدك أسوا بندكتد موحد كالي كوريوتا إنا أدك سوغو يسد حدقها عرك أدك سوغو يسد وقل كاغا أدكو قرح يسد نولشادنا أيكو إفتيمتو هاو أقلانينا ينو فكر كينا وين يريدينا وين يهمي كينا وين إدن كوشرا إنو دينتو برنارد شو نين أقونيانا أيا وحو إري وحانكو هميا أما وحانكو فكرا amma waxaan ku riyooday waxyaabaha nolosha la gaadhi waayay ee dhic weyday markaasan isweydiyaa baxay u dhic weyday anigu ma sameyn karaa. Waxa kale uu leeyahay Bernard Shaw, riyad waxa weeyaan talaabada ugu horeysa aad guulka nolosha aad ku gaadhaysid. Maxamed Cali Kleyna wuxuu ku leeyahay marka la weydiiyay sidee u gaadhay guulkan weyn aad nolosha aad gaadhay, wuxuu ku jawaabay aqoontu kaliyad kugu ma filna, sidee hammigaaga weyn ee nolosha aad u gaadheed waa inaad riyootid, waa inaad hammi weyn aad yeelatid oo riyada aad ka daba shaqaysid, aad ka daba socotid ilaa inta aad runka dhigtid. Dadka intooda fara badan ama dadka qaarkood waxay inta ka hadlayaan hammigooda nolosha iyo hadafkooda iyo riyadooda iyo waxay doonayaan inay gaadhaan, laakiin talaabo qoran ma sameynayaan, hadafkana uma dadaalayaan, waxbana ma qabanayaan si waaqicooda ay u bedelaan oo hadafkaas ay run ka dhigaan. Maalintay ahayd taariikhdu 25-kii bishii 6aad 2016-kii anigu xaafadda ka baxaya oo geedkii guriga taagan ama deerkii taagan oo shaqadii ku socda, saacaddu waxay ahayd 8:00 subaxnimo oo degdegaya ayaa waxaan maqlay hadal dhex maray ninka biyoolaha ee gaadhi dameerka wada ee xaafadaha markii biyuhu ka gaana xaafadaha biyaha u keena iyo inaan jaarka u shaqayso oo aroma ama xabashiyada ninkiiba ama ninkii gaadhi dameerka ayaa waday ayaa inantu wuxuu ku lahaa, waxaan ku dhisayaa dabaq weyn oo 3 dabaq ka koob ban xaafadaha ugu qaalisan Hargeysa. Waxaan ku soo iibinayaa gaari Suzuki oo aad kaliya aad ka haysatid oo meel kasta aad la martid Hargeysa. Waxaan dhisanayaa kaalin shidaal iyo supermarket ayaan ka dhisanayaa xaafadaha Hargeysa ugu qaalisan oo aan ku keenayaa dumar cagaha ku mayda oo cis iyo sharaf aan kugu nooleysiinayaa ii guurso ama ii okolow. Inantiiba qosasho waxay ku tiri waad riyoonaysaa sideed waxaas oo dhan aad u samayn kartaa. Markaasa wuxuu ku yiri Ilaahay nin buu iga dhigay, waan dadaalayaa hadafkaygana waan rumaynayaa. Waxa ku tiri sid hadafkaaga aad u gaadhid ama riyadan aad runka dhigtid, talaabada ugu horeysa aad qaadaysa waxa weeyaan inaad dameerkaagan aad iibisid. Waana ka dhab talaabada ugu horeysa uu samayn kari lahaa ninka dameer lahaa ama dameerka kaxeeya waxa weeyaan inuu dameerkiisa iibiyo si uu noloshiisa u bedelo oo nolol cusub iyo xaashad cusub uu u furo. Waa hadafkiisan nolosha uu gaadho.
موقفون وحي حسوسيه شيكا كدعدي دلك أندلس شيكا دن وحي كدعدي دلك أندلس تاريخ دو مركي أهيد سقال بقول يسديد يصدن إلى كونية لبضة وحي قود حيسي أي شيكا دن ودعدي شيكا دن وحي قود عدي صدح نموض أو دلن يرقى صدح داس وحي كشقين جرين دمير ليال صدح دمير بي لحايين أو ددك أيو أديق جرين وهدو تنا ددك أيكا قادي جرين لبا دينار أما دينار dadku inta waxay awoodaan ay bixiyaan ay ka qaadi jireen habeenadana markay ay shaqadooda ay ka soo noqdaan ay isugu iman jireen xaafadahaas xaafad kamida markaas ay sheekaysan jireen ay caawin jireen ay caayshin jireen ay kaftam jireen saddexda ina mood mid kamida ay wax la wadan jiray maxamed maxamed ba maalin ba wuxuu ku idhi bal maanta mid walba hay sheego noloshan hammigiisa ama wuxuu doonayaa nolosha inuu sameeyo ama wuxuu koryoonayo markuu mid walba uu sheegay ayaa wuxuu idhi anigu waxaan koryoonayaa inaan noqdo amir almu'miniin ama boqorka muslim liminta dalka andalus xukuma asxaabti siba ku qosley oo ku yiri maxamed waxaas wax dhici kara maahe wax suuragala ku hami ama koriyo wuxuu ku yiri may anigu waxaan doonay inaan noqdo boqorka ama amir almu'miniin bal ka soo qaada maanta inaan ahay boqorki ama amir almu'miniin muxuu mid kasta jecnaan lahaa maanta inaan u qabto ama mid kasta waa maxay hadafkiisa nolosha uu doonayo maanta inuu ka rumeeyo ama uu doonayo inaan maanta u qabto kii ugu horeeyay ayaa wuxuu ku yiri maxamed adigu waxaad noqon kartaa oo dameerla umbad noqon kartaa dameer kumbad ku adeegsan kartaa dameer kumbad ka shaqayn kartaa buqor ma noqon kartid bal wax kale suuragala sheeg kii kalena wuxuu ku yiri inuu cirku dhulka ku soo dhaco ayaa ka fudud in intaad adigu aad noqon lahayd buqor laakiin maxamed ba kaftan koodi kamuu xanaaqina ma hadal koodi wuxuu ku yiri bal ka soo qaada maanta oo iska dhaadhiciya inaan ahay boqorkii ama amir almu'miniin oo mid kasta wuxuu doonayaa ha ii sheego oo anigoo boqora maanta aan u qabtay kii ugu horeeyay wuxuu ku yiri anigu waxaan doonayaa amir almu'miniin inaad ii samaysid inaad isiisid beero waaweyn oo beerahaas aan ku dhaqo boqol faras oo aad qasar aad ii dhisid ay ka shaqeeyaan boqol jaariyadood oo boqol kun oo diinaar oo dahaban aad gacantayga saartid maxamed ibn caamir baa hadalkiisii saaxiibkiisa ayuu dhegaysanayay isagoo indhaha isku haya wuxuu sawirtay isagoo boqora oo dharkii qaaligae madaxtooyada gashan cumaamad qaaliyana madaxiisa ku xurxuray oo berberkiisa ay fadhiyaan boqoradii iyo askartii iyo ciidamadii iyo culimadii ag fadhiyaan oo amarka uu bixinaayo oo dadkii lacag uu siinaayo oo dadkii baahan uu soo dhaweynaayo isagoo habiyo oo faraxsanoo fikirka ama suuradda niyaddiisa ay ku jirto ayuu kii kalena eego ku yidhi adiguna baxaad niyaysanaysaa aan kuu qabtaa maanta wuxuu ku yidhi aniguna haddaba si kastoo ay ugu adag tahay inaan iska dhaadhiciyo inaad boqor a tahay oon wax kaa dalbado adigoo dameerla ah haddaad noqotid boqor waxaad i korsiisaa dameer si maqluubana igu fadhiisi hadhowtana askari ha kaxiyo dameerkaas oo magaalada ha ku soo wareejiyo oo ha idhaaho ninkanu waa saaxir waa nin waalan waa nin xum yaana cidi la hadlin yaana cidi wax ka iibsanin qofka la hadla ama wax ka iibsadan jeelka lagu tuuraya waxaanad ku darta intaa wejigeygana dambas madow mari hadalkoodii saasuu ku dhammaaday way seexdeen laakiin maxamed saaxiibkood muu seexan habeenkoodan wuxuu ka fakaray siduu wuriyadiisaas iyo hadafkiisaas nolosha uu u gaari karo markaas waxa niyadiisa ku soo dhacday waxay asxaabtaydu sheegeen waa dhab anigu ma noqon karo madaxweyne ama boqor kama noqon karo anigoo dameer ku shaqaysanaya waa inaan shaqadan aan ka tago waxa ugu horeeya ama tallaabada ugu horeysa aan qabanaya waxa weeyaan inaan dameerkan aan iibiyo runtiina dameerkii wuu iibiyey lacagtii yaradu dameerka iibiskiisina uu ka helay wuxuu ku soo iibsaday dharka askarta iyo hubkii askarta iyo koofiyadii iyo kabihii askarta markaa wuxuu galay ciidanka askarta ama militariga dalka andalus ayuu galay uu ka shaqeeyey maxamed ibnu caamir wuxuu ahaa nin aad u dadaal badan oo hadaf weyn nolosha leh oo firfircoon hadhowta markay askartii ay arkeen ama shaqadii la arkay firfircoonnimadiisa iyo dadaalkiisa ee mar kasta la dalici jiray markii dambena markuu waqti ama faraaqo heli jirin waxbuu baran jiray wuxuu bartay adabka xadiidku bartay qur-aanku bartay sida u dadaala ay hodhowtana wuxuu noqday taliyaha ciidanka askarta ee dalka andalus oo dhan
لباتن سنادود كبعدن وحنو قدي مد كاميدا صدح درق اي دلك وقو اوو دوين وقو باوركوين اي لقدم بي تلدو دل مقلي اي لقبقو إن ير كبعدي واحد انتي بقر كي دلك حكومي اما امير المؤمنين اما امير الاندلس باود انتي وحكا لو وريقي دحال كيما بقر نمدي وحا لو وريقي إن ير او دلي او توبان شرعا دا اديس مركا يا هيد ولا يراه هاشم المؤيد بالله إن ير توبان شرعا دا اديس حكم كامو حكم كرينين مركاس وحا لقدقي صدح دي رقي دلك وقو اوو دوينا ايا لقدقي مسؤول كمسؤول إن انكاير إلا انتو وينانا يوحلك اما حكم كأولا وريقي كرو محمد ابن أبي عامر وحوهانين آدو مسكحوين مركو وحو سمايي لبذنين كلامدنا مؤامرة دبو سمايي أو وددي بوالغ ساري كي كلا صوحة دينا وحو أقوريي إنان كيسي ينان تيسي أقوريي مركاسي صاحب نقدين مركا إساقابا مركي دنبقو نقدي ننك قولي كمسؤول كا إنان كيان توبان شركي بقر كا إن يرك بعد بحلكي بيساقا لوريقي أو نقدي أمير المؤمنين أما بقر كيبا نقدي وحي تاريخ دو أي شيء جيسا مركو حكم كولا وريقي محمد ابن أبي عامر إنو وحفر بدن وبدلي دلكا ودلكا هير سرق وقارسيي وحل الشيقي إنو ويرر أما وكو قاضي دقال ويرر وكو قاضي قالدا ودلالكي أي قوستي إما مقالوينكي أي قوستين قالد وديب وقوسو علي دولة أندولس وحو ويرر قالدا إنكا بدن شن يلحدن شير وشن يلحدن كي شير بيسوكو كوليستي شيكاد ولي ميدامانين صدن سنادود كبعدي مركو بقر كي ونقضي الحاجب المنصور الخليفة محمد بن ابن أبي عامر ونقضي أي مالين إسوغو فردية مجلس كي حكمك وعلمدي أي لفرديان قردي يا أسكرتي يا عيدان كي أي وحو حسوستي أصحابتي سي أولي شقين شري دميركا دميرد أي كشقين شرين مركزانين أسكري وشقين وحكويري وحتك تحافظ حلقة كتالة وحد إيبادة لبنين وصيداو إيق مقعيدو دونواتاس نانيستو دونواتاس وحانيك شقيان دمير الليال أيك شقيان ننكي أسكري قبا سيرو فضود بميشو هلي إسلام ميشو بقرك وشيقي أيو ولي أي تشوغين إسلام شقدي بلبنين أيك شقيناين أقونتو واتي علمقو واتي فرصمدو واتي صدن صندود أيو ولي أيك شقيان دمير الليال لبا دولار مالنتي صحرية أما هال دولار أسكر جباو حكوري بقركي أما أمير المؤمنين أي إذن دونايا مركا لوك حيي قصركي أما مدحتو يدي أي ديح استاقين بأكين صاحب كودي أي صاحب هايين صدن صندود كهر بقركي محمد ابن أبي عامر أي حكوري ما إقرتين وحكورا وانكو قرانينا وحتي صاحب كيجي محمد باتهاي وان كور هيني هر مركز قادي ينروش ميش سريسة قادي يئند نقطي أمير المؤمنين وحاشر ورون وهيني لكن تدك مساكين تأبا نهي سيدان كوسو قاري كرنا أما أنكو هلي كرنا أمير المؤمنين محمد ابن أبي عامر أي وحكوري لبدينين محسوسا تنسدن سندات كور وحمد كسا او دلبدي او اري هدد بقر نقطت اي سمي كي غهر اي بو كو اري بحد دلبتي مكاسا وحو اري وحن كا دلبدي بريغاس بيرو وحن كا دلبدي بقل فرس يبقل جاري دود يقصر وين يبقل كنو دينارو دهبين القان تيغ سارتد وحو كو اري وحيو دن واد ليه دهي اي مكادن قادو كي كلا انتو صو اي بو حو كو اري ادوغنا محسوسا تي وحد بريغي الدلبتي وحو كو ريا امير المؤمنين اعافي يقدا مشيغي كاري وحكولي ميوات شيغيسا وحي الدلبتي لمان توالغو قبنايا بحاد دلبتي وحكولي وحن دلبتي هداد نقطيد أمير المؤمنين إن الدمير سي مقلوب إيغو فريسيسد وأسكري او دمير كاو كحايا ودنبس مدون وچيغا ليغا مريو ومقالد اللي سووريچيو ولا إراهو ننكنو وساحر واتوق يانا للاهدلن يانا وحلقي إيبسنن قفك لاهدلن أمو وحكي إيبسدن تشيل كالو وطوريا وحولي وحو الدلبتي وقبطة أوكو سمايا هرتن هذا الكيس وحو كدري تاسنا وحن أصمينيا سيدو قف كستو آمنو وقرتو هدف كستا يريك كستو نلش وكو هميني أما ودوني إنو قاري كرو يقف كستو سيدو حصوصتو إن الله على كل شيء قدير
idinkuna mu ogtihiin waa maxay dameerka maanta ay idinku haboon tahay in iibisan. Dameerka maanta ay nagu haboon tahay inaan iibino waxa weeyaan qanaacadaha ama waxa maskaxdeena laynaga daadiciyay ama aan aaminsannahay. Haddaan aaminsannahay inaanan wax aanan kari karin inaan sameyno, ama inaan waxba aanan bedeli karin, ama inaanan faa'iido noloshan aanan ku lahayn, ama inaan waxba aanan awoodi karin, ama riyadeena inaan gaadhi karin, maanta waxaasoo dhan waa inaad niyaddaad aad ka saartid, aad ka masaxdid, waa inaad markastaana xasuusatid inuu Ilaahay idhi ana cinda dhanni cabdi bi falyadhun bi maa shaa. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wuxuu idhi qof kasta waxa niyaddiisa ku jira ama uga filayo ayuun baan u noqonayaa. Hadduu wanaagi kheyr uu filayo waan siinayaa, hadduu xumaanna uu filayo taasna wuu iga helayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waagaaga aad weey mahadsantahay Dr. Sahiba Cabdiraxmaan Buubaal. Gabagabadii barnaamijkeena subax wanaagsan ayaa la soo gaaray, iyo hadii aan idin soo qaban jirnay heestan idin kaga tagayno aniga iyo adeeg, iyo weliba codkii Ilaahay uu naxariistay Axmed Good Shimbir, iyo sidoo kale fanaaniinta oo mararka qaar xagga dambe uga jiibinaya ayaan idin kaga tagaynaa. Tan iyo intaanu barnaamijkan mid la mid ku kulmi doono, waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Thank you.
habin ayad habin senne ayad habin ayad habin ayad habin senne ani gai adege ani gai adege ani gai adege Ya Allah bin ya